sidaan sheegnay markaa soo gelitaanka asxaabashada ee dalka soo gashay, qof kastoo Soomaali oo wadani oo ama damiir la waxa weydiiyey wuxuu dareemayaa in jabkama dambaysa la jabiyey. Waxaa iyadan aada u xanuun badnayd in adduunkii oo dhan aanan cid waxaa weye aadays iska dhaafi kulli lagu taageeray, oo dowladaha carabta kuwii hadlay ay taageero muujiyeen. Xanuunka kale lahayd waxay ahayd in shacabka Soomaaliyeed oo 6 bilood ammaan helay, dadka balki ay ku magacayeen mucjize inay ahayd, shacabka qaarkood waxyaalaha reer Quseey dhihi jireen waxaa ka mid ahayd markay xabashada soo gashay kadib 6 bilood ee 6 sano ka fiicnayd. Xanuunka saddexaad wuxuu ahaa xabashida markii ay beledweyne oo kale ay soo gudubtay, difaacii ugu horreeyey meed inaanan se iskaga soo qulqulaysa iyadoon meel kale xabad lagu ridi inay xamar soo gashay, xamarna baabuurta kolensota inay kismaayo afmadow ku gashay, oo la yidhaaha marka war dadkii wadaadada ahaaye waxa weeye away iyo ciidankii iyo tahdiidkii maaragtay wixii xaggee ka baxeen ee dadka barkood isweydiiyaan. Xaalad noocaas oo kale inaad wax abuurtid, culayska ay la egtahay waad garanaysaa psychologically, in aad ku qancisid wax baan samayn karnaa dadka, weli waa nool lahay, wax baa laiska dhicin karaa, inaad maaragtay dad ku qancisid aad bay u adagta. Jawi saasi horta muqaamada ku abuurantay, marka culayska intuu leeyahay waa dareemi karaysaa. Hub ma haysatid, ciidankaadi kulli waa baxeen, diyaaradaha waxay ku duqaynhayaan maaragtay jubooyin ku duqaynhayaan, maraakiib dagaal baa kasoo duqaynaysa badda, madaxdii way baxday, ciidamadii xabashi halkay soo galeen, rag yaryar oo soo laabtay baa jiray, iyo rag anigu aan ka mid ahaan ka bixin magaalada. Markii abaabul baa la bilaabay jawi sidaas oo kale, magaalada waxaa lagu soo daayey mooryaantii oo looryada la socotay oo leeyahy nimankii wadaadada in kasoo eriyay oo busoolada wata raasida qofka arteen madaxa laga toogto ama la soo qabto. Xabashidii jawaasiis ay lahayd oo Soomaaliya bay dhabe la joogay iyo kuwa ayagood waxay magaalada kusoo deysay. Marka hal mabda'un baa marka muqaamada ku bilaabatay, oo ay ahayd xabashi in ay jiraan dalkan dad leh oo diidan inay maaragtay gumaysi galaan oo diraha inay nool yihiin oo jiraan hal la sameeyo. Maalinkaas hawshan ay mabda' oo ay xataa laba haddaan nahay hal aaki haddaan ahayn xabad aan ridno, laase wax la yidhaah awood oo taalay haba yaraatee meesha ma jirin. Mabda'aas basaa dadka waday iyo niyaddaas basaa waday, shacabkana intuusan jabkan iyo shooga ku dhacay uusan dadka xibnaha u degin, wadnahu hadda joogaaye, ilaa hadduu xibnaha cabsida u degtay marka dambe waad fadhiisanaysaa, inay jiraan dad dagaalamaya ha dareemeen. Sidaa darteed iyadoon hata organization la sameynin baa layidhi xabaddu ha bilaabato. Annaga unique baan ahayn, sidii marka hore habka maaragtay loo baxay oo unique u ahaa muqaamada, sidii degdeg baan unique bahay. 6 January markii xabashada 7 keliya ay joogtay, waxaa operationka ugu horreeyey ayaa wuxuu ka dhacay number 4 hotel Saxafi iyo hargaha iyo saamaha iyo CID-da hargaha saamaha weerar lagu qaaday. Operationka ugu horreeyey 7 beri basay xamar joogtay xabashada. Dadkii maalinkaas meesha fadhiya ama hawshaas ku jiray, 3 bilood kadib meesha muqaamada gaadhay way gaaraysaa ismaynan lahayn. Bal wax yar kadib markii dagaalkii 4 maalmood ahaa oo bilowday 29-kii March ilaa waxa weeye 3-dii April, raggii muqaamada ahaa ee dagaalka galay ee miisaanka dhuxushii dhulkan dagaal hor ka bilowday, waxaa la ekaa ama ka badnaa dhalinyartii kale ee magaalada joogta hubkooda soo qaaday dagaalka gashay ayaa ka badnayd dhalinyara busoolada ku dagaalamayay. Haddii aysan maalinkaas ahayn taangiyaasha ahayn oo marka dadka waxaweye ciidankii soo baxay xabashada qofka ma laabteen, xataa taangiyaasha waxaa la isku dayey rag in ay fuulaan oo bambooyinka intay furaan meesha ugu raan lahay taangi waa taagi hoostar automatikali uxidheen waa la furi waayey, rag intay kasoo degeen maanta nool la waa jiraan, rag oo ku dhintayna way jiraan oo maaragtay ku shahiiday. Taas waxay ahayd marka geesinimo aada runtii u weyn ayay ahayd. Marka haddii aan dhahno jabkii markii aan kasoo sheegayna 3-dii xanuunka badnayd, guushii dagaalkii 4 maalmooda wuxuu ahaa waa fast recovery baan dhihi karnaa. Jabkii kasoo kabsashadiisii ugu horreeyey rag badan oo qiimalaa ku dhintay, raggii ugu horreeyey xabadii reer muqaamada maaragtay ayaa ku dhintay, ninkii muqaamada abaanduulaha ku-xigeenka ahaa Cali Bashiir baa ku shahiday, allahu naxariis, rag kaloo qiimo badan. Laakiinse waxay xabashida inay dareento inaysan xabada dhowe dad oo dhab oo dagaalamahayo oo weliba tactiga magaalada in lagu daa ugu xoog badan
كجيسون إن الجيران مقالة الجوان أي درن. شريف شيخ أحمد شريف شيخ أحمد يا شيخ حسن داهر أويس مركز مالك الديالك سيالك مع المود ودعا هايو شيخ حسن وحو جري جبوين كو جوي لايس شيخ شريف مركز وحو جوغي سنع جوغي إذن كنت أيضا مركزين كو هذا حام وحان أهين وكلية أنا إنت سدحنين أنا إيه لوانين وقال بس أقودي فولتي كحر شورادا وحان مقالة كبحين أسيانا أو مارتي كوهاري اللهم حرس أسبرو أو مركز دمر جودي ومقامة إنك ما لحظة وها لا دورتها طبعا سيان شيء إنه مركز حالة ساس وأك بالو بلا ميت كله أو أد ضاد بدن بلا توحيه ورجي ما لحظة كل واي بحن ما أر عصب عن سمين إنه مقامة بلا بهيو ما محكمة ذي هي هجانك بمارتي أيام بلا هدانا هجانك بعوض هجانك مجهو hadiyan dhan uur cusub aan sameeynaa waxa ay waa another waxa way defeat kala way dooda si socotay socotay waxay gaadhay markii dambe gudi ay muhiimadiisa tahay inay organize gareeyaan muqaamadan bas in la sameeyo wixii siyaasadana loo daayo maxkamadii ragii madaxdaha taas ay markii dambe ku soo gaawday waxa markaan ku heshiinay lagu heshiyay in la sameeyo afar xafiis xafiis ciidanka iyo wixii la xiriiro dhan maartay masuulka حفيز حق وحي أو نقالها مسؤول كه حفيز ميديا هي ضد كمارت كعنت هذا مسؤول كه يمد علاقات مسؤول كه أنت هسا مارتي أيام أيام لسمي أسبرا مارت لا دورت قدومية شعب غادي نقدومي كحجن رجع كله مدونا يهدي إن أن شيء قام يليه أي كلاين مارت محل رجع بقده كجرو أنا جد وحوى الشيء أنا حفيز كعلاقات كان مسؤول كها marka ciidanka markaas ayada oo ragii muqaamadaha magaalada joogo haday u bataan 100 nin macal wixii markaas soo laabtay markii waxaan la bilaabahay haday u bataan 100 nin bay gaareen ka yaraayeen ana markii la bilaabahay operationkan la bilaabahay ugu horeeyay aan ku leeyahay waxaas la bilaabay Cali Bashiir Allahu naxariisii ragii markay soo laabteen oo Kismaayo ka soo laabtay ay bilaabeen 6 January ay bilaabeen waxaa dhici karto inay markaas kontan qof ka badanaysan Muqdisho joogin kulankii ugu horeeyay oo rasmi ah oo maxkamadda ragii wixii soo laabtay iyo wixii intii meesha joogtay isku yimaado wuxuu dhacay habeen Isniin oo bisha January ay ahayd 22 ilaa 10 qof baan ahayn Sheikh Sharif habeen kaas aan la hadalay telefoon go'aan baan gaarnay inuu ka baxo waxa weeye meeshaas oo Kenya uu galo برسول فرين عدو انجينير عمر افتوجه يا داهر محمود جيلو او يمن جوين وان لها دلي اني دولة دا يمن لها دلان وي دولة دا يمن لها دا شكينيا سيم او معناه او مريكارا او كينيا انتي شاسو امين او او اعدا يمن تلفون كوحان سينا شيخ شريف وحاي برسول عدو وان ريمان كالكاسي هاو شاسي كجيران لحرير هدف كماركا ان هبين كاسو لينا وحاي لينكان ما دام ليدي شيبكي او يهي haddii uu banaanka u baxo oo hadla xarakadii inay nooshahay maartay oo jirto hadii kala say oo meesha asigu ku jiro amaba uu dib gaaranay dhibaato iman kareyso haday dad kale hadlaan maartay inay dhici kareysa ta leadership problem inuu yimaado hadhow ama loo arko dadkaas inay leadership yihiin ama saaso kale taas oo markaa Sheikh Sharif habeenkaas amarkaas ama taladaas oo ragii madaxda ugu sareysay ay seen labadii ku xiyeen asay ku xigtay marka habeenkaas aad talaas la siiyo la isku xireysan carragi joogay saddexaas inaan sheegay iyo asagii habkaas uu bixitaankiisa ku bilaabay Sheikh Sharif marka sheekooyinka dadka aan maqlo waxa ay sii ay baa diyaarad u keentay xuduudi iyo tan oo kale iyo waxyaalo fara badan dadka waxa adiga goob joog ka ahayd ayaa lagu sheegay lagu fasiray lagu dhahay kan baa dhacday waxyaalahan la weydiiyay waxa kamid ah bursar cadda waxa la yiraahdaa maalka ay xawsi soo gashay si ay baa diyaarad u keento la barkuntan baa laga qaaday diyaarad wafdi markoo ziyaarad rasmi oo jirtay dawladda Kenya afay u soo diray bay ahay oo in laga xajoodo koojeemanki ay koojeega Kenya ay arrimaha Khartoum wada hadaladeedii khilaaf ba maxkamadii dhaxmaray diideen in marka Kenya la tago arintan ay lagu heshiyay Djibouti waa la yimid secretariat igaad baa la kulmay afay waa joogay in Kenya la siiyo arinta Kenya marka in Kenya la booqdo oo arintaas loo waxay marka wafdi bay ahaayeen diyaaradaas ayay marka balse oran kara dowladankaas waxa uu dhan ku soo duushay. Marka balse oran kara UN ku waxa uu arkay oo uu aamusay waxa ahayd Soomaaliya waxa ka dhiganahay laboratory siyaasadeed. Anuu waxaan haya document
la qoray team oo intelligence oo ay qoreen Afrika qoreen Soomaali kamid oo 93 ee la qoray oo UN ka commission gareeyeen ayaan ka helay jabta Soomaali ku saabsan oo isweydiin han dadkii meesha intelligence ka arintan diyaariyay ra galbeedka su'aal Soomaaliya burburiye say wadan conclusion dokumentiga walaanahay wali waan haya say wadan marti waxa ay European ree Europe ree galbeed ba burburiye Soomaaliya waxay ka soo bilaa IMF ta markii ay maart ku xog maartay 80-meeyadii markii dambe waxay sheen hatta jabhadaha markay mid tabar dhigtay in mid kale maartay la arkay in la xoojin jiray suu dagaalku u sii socdo George Bush markuu dhawaaqay New World Order markuu dhawaaqay Iraq second Muqdisho ay ahayd oo maartay ciidanka Mareykanka u yimid in ay circle kan laboratory ay ku jirto in la isku dayo in regional power intii la adeegsado oo Ethiopia oo kale ay noqoto bar lagu sharabo in meeshan ayada guul hadda kadib si markaas tajirbaas meelad badan loogu soo celiyo intii hantii loo siiyo la yiraahdo dawladaha deriska xoog badan gala meeshan oo dunida saddexaad meesha horaan Mareykan ciidamada kan ayada la isku adeejiyo marka inay tahay waxa weey tijaabo cusub waxyaalo badan ba maartay oo qoraalo badan oo tusin haya jiro oo suurtagal ka dhigahay Oh, yeah.